degmada Fiqayub ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay tababar lagaga hadlayo dhibaatooyinka ka dhasha dhulaysiga iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka. Waxana tababarkaasi ka qayb galay xubno ka kala socday degmada Fiqayub iyo sidoo kale deegaanada ay xukunta degmadaasi. Iyadoona tababarkan ay soo qaban qaabiyay ururka Ayaan oo ka shaqeeya ilaalinta deegaanka iyo wacyigelinta dhulaysiga. Ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Ayaan Cismaan Diiriye Ducaale iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Fiqayub oo ka warramay tababarkan iyo wacyigelintan lagaga hadlayo dhibaatooyinka dhulaysiga iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka. Haddaan iyar ka warramo ururkan waxa la yiraahdaa Ayaan, waxa uu ka hawlgalaa horumarka iyo aafooyinka xaalufinta dhulka wacyigelinta ayuu yahay shaqadiisu ay tahay. Marka waxa la yiraahdaa Ayaan, in badan buu shaqeynayo ka shaqeynaya halka kan waqti aanay degmo ahayn iyo waqti haddii la yahay ay degmadu magacaabnayd laga soo bilaabo 2015-kii hawsha uu waday iskii ayuu isu maamulayay, wuxuu la kaashanayay tuulooyinka, ayuu la kaashanayay hay'adka oo markaa degmo ma jirin gobolka Togdheer, nabadgelyadiisa wasaaradda deegaanka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa gobolka Togdheer iyo haddii la yahay wasaaradda deegaanka oo maanta la fadhida iyo barasaabadii kala dambeeyay iyo taliyayaashii degmada iyaduna burco oo maayirku aad nagala shaqeeyay. Seminaar ku saabsan wacyigelin iyo in laga hortago aafooyinka dabiiciga ah iyo kuwa gacmaha lagu samaystaba, ururkan seminaarka waday iyo howlgalka aad baan usoo dhoweynayaa. Howlaha ay wadaanna waxaanu ula shaqeyn doonaa si hufan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in aqoonta iyo horumarka ay noo soo bandhigaan in aynu ka faa'iideysanayn. Xubno ka mid ah cuqaasha degmada Fiqayub ayaa iyaguna ka hadlay tababarkani, waxaanay u mahadnaqeen ururka Ayaan oo soo qabanqaabiyay tababarkan lagaga hadlayo dhibaatooyinka dhulaysiga iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka. Iyadoo aan ka mid ahay cuqaashii deegaanka, waxaanu si fiican u soo dhoweynaynaa arrin kasta oo maanta halkan lagaga hadlay oo ay hawshani ku saabsanayd oo ay ka mid tahay arrinta deegaanka, xaalufinta deegaanka lagu hayo sidii looga hortegi lahaa. Haddii rabbi xukumeeyo qorshaha oo la isugu yimiyo degmooyinka degmada tuulooyinkeeda oo dhammi ay kasoo qayb galeen, oo aanu haddii rabbi xukumeeyo aad iyo aad ugaga mahad celinayno hawsha raggii kasoo shaqeeyey. Marsida sharafta tan isugu timi goobta tan Fiqayub, hay-ad wasaaradda ururka Ayaan isoo agaasimay in la isugu yimaado goobtan Fiqayub oo nasteexada ummadda reer Fiqayub awgeed u timi. Waxaan siinayaan mudnaan baan siinayaa. Saddexdaasna waa maxay? Meesha biyaha laga cabayo iyo geedka la harsanayo iyo waddada la marayo, qofka ku saxarooda ama ku kaaja ama wax xun ku waxeeya. Xildhibaan Khadar Nuux Siciid iyo xildhibaan Jaamac Samatar ayaa iyaguna ku dheeraaday dhibaatooyinka ka dhasha dhulaysiga iyo xaalufinta deegaanka. Arrinka wax loo baahan yahay si mugimaysaan bale inagoo bulshadii deegaanka Fiqayuba inaanu waraabino deegaamada ina hoos imaada oo aanu wacyigelinta maanta aynu wax ka qaadnay aanu gaarsiino kaka fadhiyaan inu gaarsiiyo ka maqanayo inuu gaarsiino. Arrimaha noocaasa ayaa la doonaysaa loo shaqeeyo, annaguna diyaar baan u nahay. Wixii deegaankayaga u baahan yahay inaanu geed dheer geed gaaba koro. Geedka waxa weeye waa inaan la garaacin marka hore. Waxaa kaloo laga helaa caleen baa laga helaa, dhimbiil baa laga helaa, haddee beedaaq wanaagsan baa laga helaa. Haddii waxaasoo dhan aynu dabar goyno, wax alaala wax inooga faa'iidaah ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay tacaawunu cala lismi tacaawunu cala albirri wataqwa walaa tacaawunu cala lismi walcudwaan. Isu kaashada wanaaga iyo wixii dani ku jirto bulshada dani ugu jirto, laakiin wixii dhibaato keenaya waxa weeyaan faraha ka laabta. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.